ciidamada la sheego masar inii oo may la raay usan ka haboonay inii oo la irso Soomaali iyo meelaha la sheene shankun oo may la raay in atmis ku qib gaalo is shankun oo kurbis oo may la raay in ku qib gaalo may weeri Itoobiya iyo masar hadii la ir Soomaali qasatan koonfur galbeed Itoobiya haq in leh masar Itoobiya haq in ku leh hawiya haddu koor han yiduuli inuu ay diid ilaahay naxariisa janaba ay diid markii han yiduuli masar san roobdi inuu garab manasiin dadkan in ka dhaw oo garab kanasi wali hayna una ciidamada Itoobiya hayti Itoobiya ma di garab nasiidi markii la ku taba argagixisada markii dad qabsatay ciidamada in ka horeeyti maadaama dawladda federaalka Soomaaliya hindis lu ku haysa saka gali ciidamada in ka horeeyti halka Soomaali ka Soomaaliya dadkan iyaga ah waa dad Soomaaliyeed su'aalaha sheeganaya seeno sheegen laakiin isa ka muuqan hadii la yiri ciidamada ajaanibta ah naga baxaan Itoobiya ee wadanka kugu qabsatay dad bay Itoobiya abuuratay waxayna ku abuuratay marka iyaga ah kuwa ay sandareer u daadisay iyo kuwa ay xog ku haysato inta uu isku darto hada dadkan aad arkaysaan inta la eego meesha fadhiyo waxay ku leeyihiin no Egypt welcome Itoobiya Itoobiya Soomaaliya xaggee ku heshiiyeen Itoobiya Soomaaliya ay ku heshiiyeen waa barnaamij iga dhacay waayay markii aan arkay bal barnaamijkan waxay la falanqayn doonaa saaxiibkeeda Dr. Shade oo inta badan de Itoobiya iyo halkeeda si weyn u garanaya aad uga faallooday Dr. Shade waxa uu soo weynayaa bal qodobkan dib baan u dhiganay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ku aflagaaday maamulka Soomaalida gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Firqi iyo ragii uu hoggaaminayay ee uu yiri waa NGO yo rag dad wax garanaya ma aha xoolo jeed aad iyo aad baad umaadsan tahay badhaano wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya hadal la yaab leh ayaa ka soo baxay oo maartay ku cadeynay inuu ka turjumeeyay waaqaca dhabta ah ee taagan iyo maartay fursadaha yaala inuu ninkaasi uu si toos ah u hadin badmooda oo wixiisa uu yahay un xanaaqa iyo maartay dagaalka Itoobiya ay ku jirto iyo saxyaaca iyo maartay cabsida iyo hadaaqa ka soo yeedhaya sababa un ba hadalkiisa ma ku qiimeyn karaa ninkani maanta dhowr jeer waraaq soo saaray saddex jeer oo kala duwan ayuu waraaq soo saaray mid wuxuu ku yiri Soomaaliya waa in ay ka waansowdo biir in ay ciidamada Masar ay soo gelisay biir gudaha Soomaaliya waa in ay ilaaliyaan biir xeerka caalamiga ah waa in ay ilaaliyaan biir waa nin mata tusaaraha Soomaaliya ku kasoo qaaday maamul kamid ah dalka Itoobiya hadalkiisu waxa uu dhacay sida tikray hadalay kula hadlayeen waa sharci sharciye ha oo leeyahay sharci sharci tikray waxay ku xadgudbeen amniga dalka ay ku xadgudbeen biir sharci sharci ayaa leeyahay marka maanta wuxuu yiri dawladda maamulka Soomaaliya biir waa in ay ka tanaasulaan waxyaabaha ay faraha kula jiraan ee ka baxaan sax waa in ay ka tanaasulaan bin ay ciidamada masaarada gudaha Soomaaliya soo geliyaan waa in ay ka tanaasulaan bin waa ciidamada soo masaarada waxa uu yiri amnigeena ay khatar ku yihiin hata muran dheen amniga Itoobiya amniga soo khatar ku yihiin amnigeena ay khatar ku yihiin sax amniga ay khatar ku yihiin marka Itoobiya ma wax ismooday iyo waxa ay hadda ay wajahayso aad iyo aad bay kula duwan midas waa midas oo waa hadalka dadku ay aad ula yaabeen dawladda Soomaaliya uu ku canaananayo inay ku dhaqaaqday talaabo sharciga ka soo horjeeda ee nabadda ka soo horjeeda nabadda Itoobiya haa oo nagu aqoonsan inay dal madax banaan yihiin mid kale wuxuu yiri shirki Turkiga ee Soomaaliya Itoobiya dhexmaray wuxuu yiri Soomaaliya waxay soo dirsatay wiil dagmaaytay injoowiye iyo dad wariyaal ah ayay soo dirsatay wiil dad aan wiil khibrad siyaasadeed aan lahayn dad aan dalkooda ka naxaynin dad aan fagaarayaasha iyo goobaha maartay ee dialogue ee dood cilmiyeedyadu ay joogaan discussionki ka taagan yahay dad aan aqoonin ayay soo dirsatay oo khibrad dawladeed lahayn rag saaxiibtinimo booska lagu geeyay ayay iskii iyo Xasan soo dirsatay bilaa ragaana wuxuu yiri lama fariisan karaan dad ee siyaasadoodu ay gaamurtay oo garanaya faa'iidada iyo khasaaraha iyo xataa siyaasadda wuxuu yiri wada socodka dheer ee long time ka qaadata aan la jaan qaadi karin ayay keensatay mid aan wuxuu ku xadgudbay gabi ahaanba diblomaasiyada Soomaalida halkaas joogay maarta ka qayb galay shirkaasi yuu ku xadgudbay oo waa mid ku cadeynaysa in Itoobiya waxa uu barri iyo dadba inay noqayaan laad hadda dadkeen waxay u aragtaa dad aan qol lahayn oo waxa si ka nadiisa inay raga qoomada ha Itoobiya ugnahay aqoonta halka ay ka tahay oo dadka adduunka ugu liita ay tahay ugu aqoonta ay tahay yama dad soo ay meesha ay dal ahaanti loo inkiris jirtaan dad ahaan way noo inkiris aqoonti boqolkiisa 60 xar Itoobiya waxa ma akhriyaan marka dhibaatooyinka jirta ayaa waxay tahay
dadkan waxa ay ismoodayaan iyo waxaan anagunahay yaa waaskeen la isma fahmi karaa ni Itoobiyaaku tuutin islaamba jaan qaadi karo marka Itoobiya ninkan u hadlay hadaladiisu way badnaayeen sidoo kale meesha wuxuuna ka saarin inuu shirki burburay wuxuu yiri dawladda Itoobiya waxay ku rajaynayaan taageero ee Soomaaliya Itoobiya ay wax akhiraa ka jira ay nabad ku dhameyn doonaan ayaan intaas ka wasiilayay oo wuxuu yiri meesha ay kama saarayno in Soomaaliya Itoobiya kala qoosteen wuxuu yiri markasta albaabku waa furan yahay nabadna waa lagu soo dabaali karaa wiil wa hadii wuxuu yiri laga helo ee Soomaalida oo waxa uu ka wada la tootani dawladda Soomaaliya haday albaabada wuxuu dhamaasaarada oo ay kala wada barnaamijkaas Itoobiya wada kasto xal uu gaaro nabad uu gasho laakiin inta ay Soomaaliya wuxuu yiri ay fargelin wada biir oo ay shishay ciidamo ay soo galay dalka Itoobiya wuxuu yiri cadawgada way taqaanaan sida loola dagaalamo waa dawlad soo jireena goobta ay joogaan ayaa ku burburnaynaa bi marka Itoobiya ee badaro waxaad moodaa inay talaabooyin kala duwan oo noocyo badan leh ay isticmaalayso Koonfurka Galbeed aan tagno maanta waxa ka dhacday arrin mucjiso ah oo aad loola yaabay reer Koonfurka Galbeed maanta uu soo barbaxeen meel kasta ay joogeen iyagoo Itoobiya aad u soo dhaweynaya Masarna iska fogeynaya waliba aad u xanaaqsan oo leeyihiin walaalada Itoobiya welcome ha magaalada Xudur la dhaho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama gobolka ee Bakool ee dibadda waxa ka dhacay maanta dibadda waxa uu mid argagixiso wada ummada Soomaaliga wax fajac iyo la yaab noqday war meeshan wuxuu qoy baa loo taaglaa war intii hore haysatay baa jaani cilmale dhigan la lahayay oo dadka Soomaaliyeed ay yaabeen maanta ee Koonfur Galbeed oo deegaan xoraa jooga oo maamulkooda leh oo miisaaniyadooda leh oo amnigooda haysta oo barwaaqooda haysta inay calan Itoobiya intay la soo ordaan ay wadooyinka la ruxuleeyaan oo ilaahay welcome Itoobiya Egypt dooni mayno saxaas shaq dooni mayno ay ku dhawaaqayaan waa nasiib darro aad u weyn iyo sixir aan dhihi karo ummada Soomaalida wax dadkaasi aan dad fayo kuma qiyaasi karo dad sixiran ayaa ku qiyaasi kara haddana shakhsiyaadka hadlayay maamulan calanka huwan Koonfur Galbeed huwan iyo ninka dhalinyaraha meesha taagan oo odayaasha madaxa wada haysta ee la yaaban waxa uu ku hadaaqay ninkaas xataa fiiri dadka markaas fiiriso dadkan har ruuxo diyaarsan kuma jiro waa dad gaar ah soo qasbay in la soo qasbay inay yihiin aad garbayso waa oo dad madax wada fuurnay qaybaha madax wada haysta dhirin waxa arkay dhahay faraha gelin walaal yaa wuxuu ku hadlay wuxuu ku hadaaqayo sax taariikh qoro ka shakinay wuxuu leeyahay meesh ay Itoobiya anaga dhibaato u geystay Itoobiya aqoon bay noqotay amni bay noqotay argixisa naga dul qaaday xaq bay ugu leeyahay xaqooda ma gudi karo ugu leeyahay Itoobiya baro fiiri wuxuu Itoobiya xaq qayb ma Itoobiya laga waxa qayb aanu kuma qanyahay ayada badal iyo dadna naga haysta Soomaaliya 2006 ilaa 2007 iyo ku dishay 40,000 oo qof ay ku dishay oo saacada jaali cilmeela dhigan loo haynin way hadara ay ku sii taamayso dalka ay madaxbanaanaysa in ayadoo ay rabto inay badadii brigade ay kugu haysato marka qof kaas oo kale aanu waxaan leeyahay waa wacaladii ay ciidamada Itoobiya ku dhaleen wax kale aan qulaysan ma garanayo dadkan maanta Itoobiya u sacabaynaya Soomaali ma aha Soomaali ka turjubayaan luqadda Soomaali waa luqad ballaaran waa la wada bartaa cid kasta ku hadli karta Itoobiya ba ku wada hadlay rag beejij waa weyn barnaamijka live ka soo galo oo Soomaali ka badan oo luqad Soomaali saxda ku hadlaya markay xanaaqaan ee qadiyadu ay tibaadaan luqadooda iyo isticmaalaan adoo Soomaali ah meesha aad dhiirad war dadkana waa dal madax banaan Itoobiya daris baan nahay ee ma arta ay diblomaasiyad baan naga dhaxaysa laakiin markay qadiyada iyo madax banaanadu tibaado shirina ku doorsan maayo dadka igana gadan maayo inta dhiireen inaad Itoobiya ugu saxabayso dhulkayga waxay ka dhigan tahay waa nin jabay waa nin sidibay waa marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa inay iska soo dadkaas waa sharci loo keeno sababtoo ah waxay ku xad gudbeen shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay iyo cid kasto iyo maamulkii ee degmadaasi iyo gobolkaasi ee deegaanka Xudur waa in sharci loo keeno maalan maanta ayuu sharci u qaban doona haday maanta Itoobiya ku fursad u siiyeen maalan maanta ayaa sharci loo keen doona cid kasto cadawga garab siisayna iyo sharciga hor iyo hor iman doona marka Itoobiya in loo sacabeeyo meeshaasi lagu soo dhaweeyo loo arko inay dad maanta waxay noo qabanayeen waxay noo qabanay maana sun iyo maxay fayras bay noo wadaan marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaas laga tanaasulo Cabdicaziis lafta kareen ama naga soo Soomaalnimada ku weyntay oo dowladnimada jacayl baan ku dumayay laakiin inuu maanta xataa xogta waxay soo gaadhay in uu asagu uu yiri dadka hala qabto hala qabto qaybka ahaada oo barnaamijku wax ku ogaa oo telefoon khadka uu ugu jiray ayaa la ii sheegay Cabdicaziis lafta kareen waxa la taariikh xumo ayaa halkaas ka raacday baal madow baad gashay maalin madow bay Koonfur Galbeed u tahay maalinka maal madow ee shacabka reer Koonfur Galbeed u tahay shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Itoobiya dhibaato meen way wanaagiinima wadaana dadkiina iyo dalkiina ee ka qayb qaata si cadaalad iska difaac leh ama santahay dawaad san waxaan ku soo afleeyna la wadaaga